بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد waxaan halkan saxaafada marinayaa anigoo aan jeclayn saxaafada iyo in hadalka badan ee meelaha dadka qaarkii ay macaashka ku doonaan laakiin marka aad aragto in aan laga maarmayn in la hadlo waa lagu kaliifaya waxaana ii muuqatay arrimaha laascaanood ka socdayna laga aamusnaan karay waayo dadka yagii ayaa waxaa la doonayaa amba ayba dhacday in been iyo dibindaabiyo iyo saxaafad iyo hadal waxaan maqlayaa lagu laayo waxaan maqlayaa laascaanood waa la qabsaday isaaq baa ka baxay meel walba in karin walba ayaa markaa waxaa ka soo dhacay in feeraha ka guntan oo leh laascaanood waa la qabsaday dhaxalkii aabbahaaba lagu qaybsanayaa ina gaadhsiiya waxaan aada ula yaabanahay oo la ilaawayaa dadka waxaa ku hadlaya iyo kuwa soo yaacaya ee amba dhulbahantee amba kuwa xiiseynaya dadka burburka iyaga iyo dibindaabyada iyo ummadaha kale ah waxay ilaaween haddii isaaqba baxo ama la baxay dadkii kale ee madaxda laascaanood ka ahaa ee magaalada lahaa ee la lahaa dadkaa waxaa shubaya iyo kuwa soo yaacaya miyaan marna meeshuu jiro la isweydiinayn ma isaaqunba ee systemka somaliland ka mid ahaa ee wasiirada lahaa ee xildhibaanada lahaa ee madaxda kale iyo ciidamada lahaa ee guurtida lahaa warta dadkaa miyadan isba weydiinayn miyaan la miyir qabin ay anagu ka mid ahayn anugu ka mid ahaa horta xagee jiraan ma tirahdeen waxaan leeyahay markaa kuwa sidaa u hadlaya ee ujeedo kasta ha kala haadeen wax ma garato hadalka miiriyaha malaamuudo xarago iyo qurux iyo waxa la shubayo iyo lugooyada dadka iyo kuwa inaanu dunno oo burburno oo dhismaha iyaga iyo magaalada iyada iyo barwaaqada iyada ka xun intaba waxaan leeyahay ciidankii qaranku ma bixin xitaa bixi maayo laascaanood waa la qabsaday lama qabsan xitaa lana qabsan maayo laascaanood annaka ayaa joogna waxaanu ugu talinayna nin waliba waa arkaasaanu ugu talinay 2007kii sidii ay ahayd markaan anigu soo galay ee ciidanka qaranku soo galay ee systemka Somaliland ee barakaysani loo yimi dhulbahante ma wada hadlayn xabada iyo meedkuna waa nagu badnaa dhismo iyo guryo iyo dhaqaalena uma aanan jeedin reer waliba reer hebel buu ku duuli jiray markaanu badbaadinay qaranka Somaliland aanu keenay bay badbaadi maantana waxa guri cad waxa laami waxa ganacsi halka kala beer bay ku dhowdahay halkaana ay ku dhowdahay Anjiid magaaladii halka dhoodi bay maraysaa xudun bay madax la gelaysaa gambaray ku dhowdahay waxa soo dhan ragii ku tabcay ee arintan ka shaqeeyay horta xageeba maxaa loo ilaawayaa waxaan leeyahay kuwa soo ordayo markii aanu aragnay beenta tirada badan ee ciyaalkayagii iyo naagahayagii lagu gooyay ciidanka amniga magaalada aniga ayaa mas'uul ka ah oo xukuma aniga ka saaray ciidankii oo iri ciyaalka iyo naaguhu waxay fahmi doonaan ciidanka qaranku banaanka haystaago bilayskow socodka badan baldaaya dadka jibaysan waxa mu'adar ra'yi yara muuqatay oo ka dhacday meel walba ina gaarsiiya laascaanood la qabsay waxa leeyahay rubbaan idin sheegaya lama qabsanayo xitaa mooydiin dhaarnay wallahi xitaa la qabsan maayo waayo waxa loo soo yaacayaanu garanaynaa annana waxa aanu u joognaanu garanaynaa tacabkayaga idina burburi karmayso waanu ku tacabnay 20 sanadood baanu magaalada dhisaynay waxbaanu baraynay dadkayaga waxa weeye waa ku najaxeen
cayaar u burburin mayno laakiin hadda waxaad moodaa dadkii guryaha ahaa ee iskuulada ahaa ee aanu islahayn horumariya ciyaaladoodii iyo naagahoodii inay ka adkaan waayeen qaarna ay kuwa waxaa ku hadlaya run moodeen waxaan idiin sheegayaa inta laga bilaabo berito dulqaadkii iyo inaanu ilaalino nin waliba hadeeru soo hangagaaray waxaan idin farayaa reer laascaanood dhulbahanta laascaanood ragga lacagta ku haysto ragga guryaha lahow ragga jibaysan ee masaajidada ka kacayo anigu haddana kuwa ugu lacagta badan ee ugu guryaha waan how anigu idmaan fahmin waxaad rabtaan hadaad wadaadatihi sheeganaysaan wadaadada intooda badan ragga masaajid kale dhiigga hal xasuuqo war ciyaalkayaga la xasuuqi maayo laakiin waxaan leeyahay ciyaalkiin iyo naagihiina reer laascaanoodow ninkii miyir qabowna ilaasho haddii laamiga gubista laga dayn waayo inta maanta laga bilaabo oo buuqa iyo calamada madmadoobe la soo baxayee meel ay ka shaqaynayaan annagu aanaan arag la dayn waayo amniga waa soo celinaynaa anaa soo celinaya rag ilaahay saaqa baana laayow innagaa islaynayna ogaada wixii dambe gobolka fadqalalle ka geysto inagoo dhulbahantaaba isu imanayna amnigana waan sugaya anigaa sugaya waxaan leeyahay dadka sharwadayaasha ah sharkooda waa ma u soconayee yuu idin galaafan shacabka laascaanoodow hablahow gabdhahow ciyaalkow waanu ka xunnahay wixii maalmihii dhaweyto dhacay ee ciidanka qaranka ee amniga isidhinadii weliba waxaan leeyahay haddaan ciidanka Soomaaliland ee annagu aan xukunno uusan ahayn way dadaaleen wixii la sameeyay boqolaal baa ku dhiman lahaa waxaanu farnay dadaal intaasaa dhimatay wallaahi dhowr boqol baa dhiman lahaa haddii ciidan aan dadaalayn oo dalka iyo dadka lahayn oo annagu aanu xukunno haddaan ciidanku ahayn oo ilaalinayno xabadooda meesha marso wallaahi boqolaal baa dhiman lahaa laakiin waxaad moodaa hadda in lagaba fursan waayay oo dadkaanu ilaalinayn naftoodiina ilaalinayn hantidoodiina ilaalinayn guryahoodiina ilaalinayn nabadgelyadoodiina ilaalinayn 24 saac ee soo socda haddii aanu aragno shoobare dambe haddaanu aragno laami la gubayo haddaan anigu arko gabadh yar iyo ciyaalo laamiga lagu soo daayay amniga faraha ka bixi maayo wixii soo gaadhnay idinka ka masuula nimanka karmaha ka soo dhacay la leeyahay heblu ka yimi dhulbahantaha aan gobolka u dhalano naga daayo fadqalaalada ka gobolka u dhasho ninkii amni iyo wanaag ku joogayo ku joog kii kale waanu iska ka qaban waxa la hadal hayaa waa ila dila dadka ina dila annagu oo dhulbahanta ah madaxdii qaranka Soomaaliland ah waxa ila dila idinla waa taqaani anaga oo naqana dhulbahanta isaga islaynaya waxa la dila ninkii Soomaaliland u shaqeeya hadii saaqna leeyahay ka Soomaaliland u shaqeeya damay dileen aqalku shaqeeya loo baahay waxay dil lahaayeen ka u shaqeynay ee aan kale waynu ognahay Soomaaliland dhulbahanta oo madaxa loo soo duuftay ku bixi mayso annaga weeye Soomaaliland isaaq maahe waa annaka kuwa laascaanood waa Soomaaliland laascaanood aniga weeye number 1 waa dhulbahanta halkan jooga wasiiradu hawshooda qabsadaan dowladda dhexe ku jiraan amniga cidda leh waa aniga weeye iyo saraakiisha kale ee ciidamada qaranka dhulbahante ee xudun jooga ee wurwur jooga ee kala bari jooga waxa baana xukuma kuwa kale ee Soomaaliland galbeedkeena aniga xukuma waxaanu idin leeyahay raga karmaha ka soo dhacay isku sawiraya magaalada laascaanood dhexdooda markaan xabadu uga turay ciyaalkayga iyo naagahayga iyo guryaha quruxda badanow haddaad ka bixi weyda hadeer aan ognay guryaha ku jiro waanu ka shaqeynaa magaalada dilka laascaanood aan ku noqdo dilka laascaanood waxa geysta dhulbahante ninka dhulbahante ee isaaq baana dilow aniga ayaa ku cadeynaya
aniga ma waxaad ii haysataan iyo rag madaxda ah ee Somaliland ee dhulbaantay ma niman iyadoo iska kiin leynayo intay idin dilaan og oo baad noo haysataan haddana iska aan muraad ka lahayn dilkiin in saaqin laayeen rag galbad noo haysataan mise waxaad noo haysataan cidda idin dilaysa rag ogaan weyda adeer dad idinka damir wacan dadka idinka turis badan idinka aan isleenahay waad ka aqli badantiin baan isku wadana anagu هو واحد اشتمينا إن أينون البهانتي أدلان الصومالي لما قاعد كذا بحث كل ربو هذا الرجل مجال اللي هكذا سكسر دين ورد إدال الساق دول استنبر على الساق دقيقة إيالك مدح ضوب تبر أكل لايتي البهانتو تبر أكل لايت إيالك شو براها كوا لحق قالوا الشوب هشوا بريان هذا حريها إذا ما دو يالان تجا هذا دارها سوسو اللي حصلوا أنت إذا ما ذكرت صور مثلا ما يلحق صور بحضان محا قبل كحبة اللغة بلابي إذا كانت صور في سنة اللاي لكي ساق دونيو لكي عروض تيجي دونيو وكوجن هاي وأنت نطول قادم الله نطول قادمني لكي عروض تسعشان وعيو ويحكوا على هذه عقبة أفرج الله واتنك ساعة صوص هذا إدي أبنيك خطر كوه أنا أيها صار كينا إذا كقركة الربعانتي الصومالي اللامبة أنا وأنا حكم إدي أبني جالس ويسا